مدرشان اي قدقا قندراسي اقران كسومان اللان اي كوشي عيني شركة ديكو قلستي ترتكي لو قلي قلبك الضياع تيركا عيلاش بيها اوي ما مشو وزارد اهر مرنت بيها يسومان اللان اي او مدرشان ايوحا قوبتاك اقو دوميها قدقا قندراسي اقران كا اقا سمين قد وزارد اهر مرنت بيها يسومان اللان كومو الشنارة اي قدقا قندراسي اقران كا يا شركة دا اكو ترتم ايا قندراس كنا اي بحنا ايا قدقا قندراسي اقران كو اي لو هير قلنا يا وزارد اهر مرنت بيها يسومان اللان لوح محمد حسين قدوميها قدقا قندراسي اقران كي اسمان الان هيا شعي شركة دكو قوليستي قلبك ضيع ترك عيلة شبيها اوي ما مشو سارد دهور مرن تبيها اسمان الان وحي قد ده غندراسي ده غرنكو اي فورين قلب لو دون ايو ان عيلة شع اي ما مشو وسارد دهور مرن تخيرات كبيه وحا كسو ترتمي ان افر شركة دوت شركة دوي هبسانتي احمد داهر عمر و هب سامي او ترتنكي وقتي باكا داي صدح شركات بان ترتنكي كوترتامي عالمي كونستراكشن نجح سان ميديكال و هاساكا نسيب كوسيي عالمي كومبني او كوغولي ستي مددا سانتكا ان او قلبكا و سارد هرمرنت بياها اما خيرات كبياها een oo qandaraaskiisa uu ku guuleystay waxa een ku xisoo xigay oo shorti liska galay najax محمد يوسف اسماعيل قاسمان قد وزارد دور مرنت بيا اسمان لانو من دشاني كهلا يقود قندراسي قران كوغو مهد علي سيدا في عاني وبحيان قندراس كني ووزارد بيا اسمان لان اي باهي وينو قبتي هاوشان قد دا قندراسي دا قران كهامرك كوباد وانو همبليينينا وحانوغو همبليينينا سيدا في عان اي دا قرصور كله cadaalada leh ee allah halaal iftiin baa la qashayay ee banaanka wax waliba ay u cad yihiin ee checklistka iyo requirementska ay haystaan ay u raaciyaan marka koobaad gudida qandaraasada qaranka aad baan ugu hambalyeynayna ee waxaan amba resourceska dalku wada leeyahay ee miisaaniyadaha iyo budgetka dawladda in si cadaalada oo xor ah loogu tartamo waxay ka turjumaysa dawlad wanaaga gudidan qandaraasada qaranku intii cusbay yimaadeen ama dawladda muusabixintii gudidii qandaraasada qaranku waxay kalsooni geliyeen tartamayaashii ama mujtamaacii reer Soomaaliland inuu qofku si xor ah oo xalaal ah qandaraas kasta iyo wax kasto la baahiyo dalka uu si cadaalad ugu tartami karo dadka communitygaas inta ceelkaasi ka jaban yahay waqti bi qaadan jirtay ama qeyla iyo dhibba ka yiri jirtay dawladana wasaarad ahaan waxaan u fakirnay in bulsi ka degdeg ceelku maalinta uu xumaado si dawladdu maalin isla daqiiqadaaba ay uga jawaabi karto in la helo waxa asaguna halkaas ka hadlay mid ka mid ah commissionerada gudiga qandaraasida qaranka ee Soomaaliland oo madashani goobjoog ahaa waxaana hadaladiisa ka mid ahaa loo baahan yahay cid in cid qandaraas ka qaadatay in ay si xilkasnimo ah oo raganimo ah oo ilaahay dirtii ah ay dadka ugu shaqeeyaan waayo dawbiyuhu waxaan daqiiqad laga noolan hiddada iyo xoolatoona ugu dambeyntii waxa madashani ka hadlay mas'uuliyiin sarsaro ka socda shirkadda Al-Najah oo ka mid ah shirkadii ku guuldareysatay tartankani iyo shirkadda caalami oo ay shirkadii ku guuleysatay qandaraaskan ay bixisay gudiga qandaraasiga qaranka ee loo hirgelinay wasaaradda horumarinta biyaha ee Soomaaliland aanu hambalyeynaya saaxiibkayga walaalkay ku guuleystay caalami waana ugu ducaynayna shirkadda caalami construction company hadaan nahay waxaan halkan ka ballan qaadayna in aanu si hufan oo xilkasnimo dheeraad leh aanu shaqada uga soo bixi doono idina waxaan ugu ducaysaan in ilaahay nagu asturo oo waabiyo hawshu waa hawl culus baahi badan baa dalkeena ka jirta in ilaahay nagu guuleeyo idinkuna noogu duciya calaqa maar television ka star argaysa